بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا واحد شالستين عن فرين هل كان يقول قدبيو دلني أردي شقا قرن سواء صدي إن كغيب قلان امتحان كاللغة ديو شركة دا سنغابور نيو سيلك سوماليان انرجي كمباني وا شركة دا ورشدة كاليسي دون تمغالة بربرا دلني أردي امتحان كو قليسي إن نحوغا ويسي سالكن كسيو waxaan ugu bushaareynayaa intii araajida soo qortay inaannu helay araajidoodii aanu hayno imtixaanka waxay ku galayaan haddii Alla ilaahdo magaalada Hargeysa gaar ahaan jaamacadda Hargeysa taariikhda ay galayaan imtixaanku waxa weeye 12-ka bisha waxay gali doonaan maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska maalinta 22-ka bisha ah waxay gali doonaan maadooyinka kimistriga iyo ingiriisiga أفرتها ما دو أي امتحان كوليان هيرك امتحان كو حويان وامتحان كي ليفل كسكندري عم هيرك سكندري سيدا وجد لأن يرضى وحن آد آد وقعد كينا يا أنا يسود يا الجروبان مدة ذاك هذا امتحان كا وهاي سمايا نختين أما ريفيشن كو سمايا وحي عليه حسابتي يا فيزيكس كي يا كيمستري يا انجليزي أي سوق عتين وقت يدي أي دوسي كسر كوتشرين أنا ريفيشن كو سمايا يسود يا الجروبان si tirada imtixaanka ka gudbaysa ay u farabadato imtixaanka waxa diyaarinaya oo qaadaya oo saxaya shirkadda lafteeda ee Soomaaliya shaqo kuma laha waa imtixaan cadaalad u noqonaya sidaa awgeed qof kasta qalinkiisa wuxuu u gooyay aqoontiisa ayuu ku soo baxayaa marka imtixaanka la galo kadib inta soo baxda waxaa loo la yeelanayaa interview waayo waxa meesha isbarkani waxa weeyaan imtixaankii shaqada iyo imtixaankii kala saarista labadaba interview bay geli doonaan tirada soo baxda interviewgaas wuxuu ka mid yahay qayb imtixaan ka mid ah waxaana gelayaan 26-ka bisha ilaa 30-ka bisha afarta maalmoodna interview baa laga qaadayaa wareysi toos ah oo ay shirkadda iyo inta imtixaanka kusoo baxda ay soo fariisan doonaan taana ha u diyaar garoobaan ha ku tala galaan imaanshaha ay hargeysa imanayaan dhalinyaradu iyagay soo dabarayaan maadaama ay shaqo la siinayo iyaga iskood jeebkooda ayay insha allah ku iman doonaan iyo inta ay halkan joogayaanba imtixaankana saasay ugu soo dabareen fursad aada u weyn weeyaan oo somaliland dhalinyaradeedii ama shaqo qaran ay heleen waxaan aada u jeclahay inay si weyn uga faa'iidaystaan inta imtixaanka ku guuleysata ee imtixaanka qoraalka iyo ka interviewga ama ka wareysiga labadaba baasta waxaa la geyn doonaa dalweynaha shiinaha oo ay tababar aqooneed muddo kusoo qaadan doonaan kadibna markay soo dhamaystaanna waxay ka shaqayn doonaan warshadaas haddii Alla ilaahdo sidaa ha ogaadaan aada baan ugu dardaaraya ku celcelinayaa inay si weyn usoo diyaar garoobaan imtixaanka ugu soo diyaar garoobaan waxaa kaloo shardi ah imtixaankaas qof kasta oo imanaya waa inuu sitaa kaarkiisa aqoonsiga shaqo qaran qof aan sidanin kaarka aqoonsiga shaqo qaran ma gelayo waa waxaa koowaad shardiga koowaad dhalinyaradaasi hadhow markay imtixaanka galayaan laga rabaa waa inuu sitaa kaarkiisa aqoonsiga haddii kaarkiisa ka yimaado marmarsiiyo u noqon mayso soo ilaaway waa inuu kaarkiisa aqoonsigana uu wataa intaas safarintaan u diraya wataa hays gaarsiiyaan hanuu soo diyaar garoobaan imtixaanka haddii Alla ilaahdo.